kulan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga wadaa qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay soo saareen eedeymo la xiriira dowladda waqtigeeda uu dhamaaday baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen xaaladda COVID-19 qaar ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada dalka ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen arrimaha doorashooyinka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb gashay shir caalami ah madaxweynaha maamulka Soomaaliland ayaa waxa uu sameeyay xilka qaadis iyo sidoo kale xil magacaabis xaaladda cudurka COVID-19 ayaa sii kordheysa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19 guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga wadaag wanaagsan